wariyahayaga Cabdulqaadir Sarwo ayaa umurtan eegaya. Soo socota waddanka Soomaaliya, haddaba munaasabadda waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee isku baheystay magaca Som SV. Munaasabaddina sidan ayay u dhacday. Aan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Vestros waxaanu bilaabanayaa insha Allah barnaamijkeenni quruxda badnaa ee ugu talagalnay ee in aan marna ku sagootino madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh, kuna soo dhoweyno madaxweynihii la doortay ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad aan meeshan idinku soo dhoweynaya ani oo la ydhaho Aamina Maxamed Muusa, Aamina Jabal la yaqaano, magaalada Vestros aan deganahay, ani oo ku hadlayo magaca dalada Somsbe, dalada ruurada Soomaalida Vestros. Aad aan meeshan idinku soo dhoweynaya, waxaana idinka mahadcelinayaa imaatanka aad inaa kala soo qayb gasheen xaflada neeto quruxda badan oo ay soo agaasimeen ururada ku midaysan Soomaaliya. Sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi wasallam, waxaana farxad noo ah sida qiimaha leh oo ay soo abaabuleen Soomaaliya xafladdan quruxda badan oo maqal lagu sagootinayo madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday madaxweynihii Brofeesar Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee xilku u cusub yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabiga reer Vestros soo dhowaada, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, waxaa idinka muuqda galabta dowlad wanaag, dowlad jacayl aan dhaho. Waxaa kaloo idinka muuqda inaad u soo diyaar garowdeen inaad soo dhoweydaan dowladda cusub oo dadka u dhalatay, oo dalka u dhalatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya sharafkeedii iyo quwaddeedii ha soo laabato. Waxaan rabnaa annaga reer Vestros maxaa nooga aadan dowladda dhalatay, ma waxaa nooga aadan inaan kuraastan soo camirno maalinta aan fasaxa nahay kadibna aan casilno oo aan sambuuskeenna cunno, mase dowladda waxbaan ku daraynaa? Dowladda waxbaan ku daraynaa. Dowladdu waxay u baahan tahay shacabka. Dardaaranka iyo talada aan siinaya aniga waxa weeye, halka ka gudbinaya caawa, waa laba qodob. Qodob waxa weeye gudaha Soomaaliya, qodobna waxa weeye deriska Soomaaliya. Waa mashaakilada ku xeeran maanta dowladda tan dhalatay. Haddaan ta gudaha ka bilaabo, markaan example usoo qaato dowladdii hadda bannaysay meesha, dowlad keliya ma ay ahayn, waxay ahaayeen 10 dowladood baa Soomaaliya ka jirta. Dowladdii loogu talagalay ee federaalka ahayd in la hoos yimaado cidii ma hoos yimanay, maamul goboleedyaa waddankii haystay, mid waliba go'aankiisu lahaa, habeen buu diyaarad raacayaa dalkan ula tegaya, heshiisiyo programyo la soo gelaya, dowladdiina waxba ma eeganoga. Taa anagu qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay iyo golaha baarlamaanka iyo dadka maanta hoggaanka waddanka u qaban doona, in sharci laga soo saaro maamulo goboleedu inay hoos yimaadaan dowladda federaalka. Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada.